الله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وحن كسوغنا هي وقت البركة سنبين كسوغنا أين سوغينا بشي رمضان أين سوغينا بالحرمان لغا سو بخي بشي رجب بشي رمضان انو قركه وسارنا وقتي لا دوني قلوبته اني قيدو اللهنا وسو جيستو كتابك اللهنا سبحانه وتعالى اي سو قابشو او جان اسكا وين اي نو سو ادن وناغ لو قابلو اي اي نو وحوي جوبنا لكن وحنا مقلينا ان وحوي ديغك دادنيا حق الرأي خطاظنا إياه ظلم يحد قدب خطاظنا إياه قبيا لدي النعيب خطاظنا إياه ما نقاب نموئي عقل الرأي خطاظنا إياه وحن نبقى تلمام عليه الصلاة والسلام قيامه انتهى لقاري ساعد هرتين دل بادع دورة ودل كابضن دورة والله ويدي النبي عليه الصلاة والسلام وحل لي دل كبضن ايا ما واحد او جيدا غالدا للين ايو غالدا با حدبا اد با نو لينا او انتا يا انتا سانو كديل لا بيداه نبي خو عليه الصلاه والسلام كاو ما جيدو لكن وحل او جيدا دل كيدي كو اد استليسان انيكو دل يا نيكا جارك لا اي اود اود وداغت يحي اي بل كو ودا عبيان حديدك أيه شارها الدين لي يهددك وحبضا باكر دحيا منك أودي لي ولالك أودي لي إن أديرك أودي لي أديرك أودي لي آيان وكتشيد أبو لنبو عليه الصلاة والسلام صحابة وإلي يابين وحيد أهد المالي تهان السيدة يسول لينا إنه قددك حديدك يحيقالك هايس لينا يان عقلك يقوم مجوغا نير كيغو مجوغا بيداه دي نبغو وحاول عليه الصلاة والسلام لا مارنتا عقلي نو مجوغو تدك حلقا جوغا يمبضانو كميدا عقوشا لغا سيبا يا معنى هيدو ماها مريحا ينا ديغانا يان ماها والدا اينو نقانا ينا سمينا يان ماها لكن عقلي شاقينا اي سماها يا حمانتا كالسوعا يي دانتا يدبكا كالسوعا يي حقوضا لغولا يهي قرارا يي واحد دبكا يفسادكا كينا يكدك تونانا يي عقلي نوعا سالة سيبية وعقلي وحلقوها ليلي وحلقوكا لقراني وإلا سيدك لو الله غيابا دانو ليهي نقبصنا يو حوريه صدقنا يو وحيابك لو الدنيا دانو قرانا يهي الله غيابا حلي نبو عليه الصلاة والسلام dadka aqligooda la siibaya in badan oo dadka kamid waxay u maleeynayaan in badan oo dadka kamid ee xilligaas inay wax wanaagsan sameeynaayaan waxna sameyn maayaan wax la sheego oo la tilmaamo oo qiimo leh sameyn maaya ku hamin maaya ku fakari maaya ku hadli maaya sameyn maaya وحاد اللي تيدتكم مشغول سيئين ما تحلق الله مرأيو يو آياها لقجيرو إن ما انت نفوه آي أم حيان وحان قفك الدليك سوغلي وحباءنا يقجيرين مقعي اللورد انتو أما ذاتك قرأي وحسابنا يامبون تدرسي آيتاهاي وحتاكوين مقالوهي كتشوغي لغي وقارين إليه maanta waa la isbareejay qola hal dheer digagu inay sidaa u khafiifaan oo u fududaadaan waa taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid baa gacanta kaga qayb qaadanay mid baa afkiisa kaga qayb qaadanay mid baa qalinkiisa iyo facebooka iyo twitterka iyo waxa la midka ah wuxuu ku soo qoraya kaga qayb qaadanaya mid baa miidiyaha colaada marinaya
mid baa isagoo London jooga halkaa ka soo hurinaya oo hadallada ka soo diraya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka samaawaadka ku sugan iyo dadka dhulka ku sugani, hadday qof muslima xaq darraa isugu tagaan, mid xoolaha bixiya iyo mid hadal ku goobaabiya iyo mid fuliya iyo mid farsamada ka qayb qaata iyo mid u hiiliyo difaaca iyo mid la baxsada, dhammaantood alle subxaanahu wa tacaala cadaabka ayuu ku kulminayaa. Waa dadka samaawaadka ku sugan iyo dadka ku sugan dhulka dhammaantood, dhammaantood madax madax buu ilaahay u tiimbinayaa jahannama. Halkaa waxaa la gaadhsiiyey qofka muslimka dhiiggiisa ayaa la gaadhsiiyey. dunuubta la sameeyo marka laga yimaado gaalnimo, dembi ka weyn ma jiro in dhiig muslim xaq darra lagu daadiyo. waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. wuxuu ka mid yahay dunuubta alla subxaanahu wa tacaala intaasoo ciqaab uu hal aayad ugu wada sheegay. qofka qof muslima bareer u dila, xaq darro u dilaya xadgudub, abaalmarintiisu waa jahannama walciyaadu billaah. talabaad waa ku waaraya allana subxaanahu wa tacaala waa u cadhoonaya, walacana naxariistiisana waa ka fogaynaya. wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn alla subxaanahu wa tacaala ayuu u diyaarinaya. wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah inuu haysto waasac, dhulka alla inuu u waasiciyey oo meel allaala meeshuu doono uu ku cibaadaysanayo, wadooyinku maraya, jamaca iyo jamaacaadku u baxaya, xajku u safraya, waxa weeye dhulka inuu alle subxaanahu wa tacaala u ku cibaadaysto wuxuu u haystaa janis, buu haystaa dhulka alla u waasiciyey. laakiin waa maa lam yusib daman xaraama, waa haddii aanu daadin dhiig xaaraana, haddii aanu daadin dhagar qaba dhulkaa la dhaqdhaqaaqa, oo halka ay soomaalidu ka yidhaahdaan. markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in badan oo dadka ka mid a ayaa cuquushooda la siibaya xilligaas, dadka cuquushooda la siibayo ma aha oo keliya kuwa ka qayb qaadanaya qaabkay doonaan ha uga qayb qaataan, waxaa kaloo soo gudagalaya caqli gaabnimada ka eeganaya, daawanaya aan danaynayn, ee dhegta ka maqlaya, ee aan waxba ku darsanayn, talaan ku darsanayn, xoolo ku darsanayn, waanaya hadal ku darsanayn. waxa weeye ka noocaasina qayb buu ka yahay. waxaa aad iyo aad u muhiima bulshadani in badan bay ku naaloonaysay nabadgelyo kuna faanaysay, laakiin haddii hore loogu socon waayo oo halka la joogo hore loo dhaafi waayo, raasumaalkiibaa iga walla dib loo cunayaa oo nabadgelyadii baa loo baqayaa. colaadaha degaanada qaar ka soo cusboonaanaya haddii laga gaabiyo, nin walba halka uu jooga ayay ugu imanaysaa. waxaa muhiima in waxa weeye maanku shaqeeyo inta masjidka ku xidhan ee alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan ee garaadkooda in una ay ka joogto, inta noocaasi saf keliya inay u noqdaan xagga nabadgelyada iyo xagga wanaagga inay ka shaqeeyaan. dadka qaar baa markay joogaan goobaha wanaagsanna hadal wanaagsan ku hadlaya. waidaa khalaw ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum, golayaasha gaarkaana marka laysugu taga laga yaaba colaada inay hurinayaan. kun musliman fi lmasjidi wa fi lmafaarij, muslim dhaba noqo haddaad masjid joogto iyo haddaad golayaasha beeraha aad joogto, labada mar walba ilaahay daacad u noqo, bulshada muslimka daacad u noqo, wanaagga ka shaqee nabadgelyada. laa khayra fii kahiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. dadku waxay ku faqayaan ee ku hadlayaan ay ku foogan yihiin wax wanaaga ma leh ilaa qofka dadka wanaagga faray ama dadka heshiisiiyey oo kala dhexgalay mooyaane.
hawsha noocaas qof waliba kaalin buu ka qaadanaya. Kaalin baa qof walba saaran inuu waxa weeye kaalintiisa uu ka soo baxo. Waxaa kowka ah wixii fitnada huriyey oo qabyaaladda ah inta noocaasa laga gudbo, waayo ku joogi mayso faan iyo aflagaado iyo istacaayadayn iyo cunsuriyad ku joogi mayso. Marka quluubtu ay buuxsanto, ficil bay isu bedelaysaa, sida hadda dhacday loogu maari laayahay. Quluubta in la safeeyo oo la isku xidhiidhiyo walaaltinimada Islaamka, la isku xidhiidhiyo oo nacaybka iyo qabyaaladda la iska baabiiyo, ta mujtamacaynu meel uu ku gaadhaya waa ta noocaasa. Haddii kalena meel dheer baa laynaga dayaya. Waddanka Ruwaanda la yidhaahdo 1990 hal malyan baa qabyaalad loo diray. Hutuga iyo Tutsigu malyan wax isku dhow bay iska dileen. Ilmihii naaska shaqeeya baa halkooda loogu tago la dilay. Gumaad loo dhan yahay oo la iskumaadaya ka dhacay. Laakiin maxay ku dambaysay? Afrika dowladaha ugu horreeya hadda ka mid tahay. Bariga Afrikana waa dowladda koowaad sida loo wada nool yahay. Markii Maryan la iska dilay baa saaxiga la isla keenay. Waa la heshiiyey, waa gaaray u badan yihiin. Waxaa loo heshiiyey qabyaaladda in lala dagaalamo. Waxaa la jiidayay qawaaniin badan. Bulshadii baa la isku xidhay. Wada noolaanshaha aad loogala hadlay. Inta badanna qur-aan iyo xadiis looma sheegay. Laakiin waxaa loo sheegayay dantoodu inay sidaa ku jirto iyo horumarkoodu. Xalkoodu wuxuu ku dambeeyay markii dambe. Hooyooyinku Hutuga iyo Tutsiga ahi inay yidhaahdaan si aynu si fiican la isugu dhex galo, adna ilmahayga ii kori, adna kuwaagaan kuu korinaya, oo ciyaalkii la kala ammaanaysto si mujtamacu uu si fiican isu dhex galo. Maantana dee dowladaha ugu horreysay ka mid tahay. Markii la qiimeeyo caasimadaha Afrika ama adduunka, kaalmaha ugu horreeyay ka gashay caasimadoodu korrupshanka la dagaalanka, kaalmaha ugu horreeyay ka gashay wada noolaanshaha iyo xasiloonaanta iyo nabadgelyadana kaalin hore ayay ka gashay. Kobaca iyo isbeddelka iyo horumarka kaalmay ka gashay. Waxaasoo dhani waa maxay? Waxay garteen dantooda inay tahay innagoo kitaabka alla laynagu dul akhriyayo subax iyo galab, oo wacdiga iyo waanada laynagu dul akhriyayo, oo jimco walba la dhagaysanayo, oo qur-aanku meel walba uu ka baxayo, oo ninka baadiye jooga qur-aankii uu ka dhagaysanayo moobeelka ka dhagaysanay, ayaa haddana foolxumooyinka waaweyn bisha ramadaan lagu qaabilaya. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaatu llah wa fiikum rasuulu. Wacdigaygan wuxuu ku socdaa cid allaale ciddii codkaygu gaadhayo, inta qalbigiisa ku jirta inuu safeeyo, waayo halkaasun bay ku dambaynaysaa macna darra in loo dhinto. Dadka jooga iyagu hubka sitee baadiyaha jooga, ee waxa weeye hubka sita, ugu horreyn xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa hubka dhigi si lagu sameeyo, oo waxa weeye si dhammaystiran hubka looga dhigo. Qadiyada labaad, in waxa weeye la isu kaashado sidii loogu bixi lahaa, ee loo wacyigelin lahaa, ee khuruuj loogu bixi lahaa, ee waxa weeye gobolladoo dhan looga soo gurman lahaa si quluubtoodu u qoydo, caqligooduna u soo noqdo. Ta noocaasana in laga qayb qaato cid waliba inta ay awoodayso waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Waxaana taa kasii muhiimsan in loo duceeyo alla subxaanahu wa tacaala colaadda inuu ka kor qaado, innagana aanu inugu keenin mid la mida. Waayo nicmada Islaamka marka laga yimaado nicmo ka weyn nabadgelyo waxa weeye ma jirto. Walaalayaal, kitaabka alla subxaanahu wa tacaala ha loo soo noodo. Bishii Ramadaan baa soo dhow. In kitaabka alla subxaanahu wa tacaala lala noolaado, mashaakilka aynu ka cabanayna dhammaanteed kitaabka alla daweynaya. Jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi sudur wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin.
bulshadu waxay u baahan tahay inay laabahoodu caafimaad qabaan, inay isu laab xaadhan yihiin. ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay, kitaabka allah ka dawaa hanuun buu yahay, inagu hanuuninaya waddada wanaagsan. ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, wuxuu inaga hanuuninaya oo inaga leexinaya wax kastoo diinteenna iyo adduunyadeenna dhaawacaya ayuu waxa weeye inaga hanuuninaya, inaga kaxaynaya. wa raxmatu lilmu'miniin, maanta waxaynu ugu baahi badannahay alla subxaanahu watacaala inuu inoo naxariisto. marka ugu alla inoo naxariisanayana waa markaynu inagu isu naxariisanno. man laa yarxam laa yurxam, ninka aan naxariisan looma naxariisto. in mujtamacu isu naxariisto, la isu damqado, la isu hiiliyo, khayrka laysu kaashado, ta noocaasaynu insha allahu tacaala doonaynaa bisha ramadaan inaynu ku qaabilno. allana subxaanahu watacaala colaadaha iyo fitnadaha inaga badbaadiyo, alla subxaanahu watacaala caafimaad, alla subxaanahu watacaala diinteenna iyo adduunyadeenna alla subxaanahu watacaala haynoo siiyo bisha ramadaan. khayr alla subxaanahu watacaala haynu u gaadhsiiyo, hana inaga aqbalo oo khayrka alla subxaanahu watacaala hayna waafajiyo.